अभियान तो इन्होंने था हालत तैयार करो हालत तैयार करो हालत तैयार करो ना तैयार बनो तैयार बन दे मन से तैयार हरिया हरिक पर पास पास सो जा रही है हम करना कोरिया qolo kufanka midnimada ka qurux badan waxay dalayska caweysan balaaran waa beenimadkii xaliyaha gudaha argeysa ku kulmeen boqolaal ka mid ah shacabiga halkan ku nool kuwaas oo si weyn u dhuganayay dhawaaqeynta badan ka soo yeedhay masax wada jir ugu sugeen majaajiristeel aan ka deeganada Soomaaliland iyo dhulka ay Soomaalidu degto kuna soo bandhigeen saameynta xun ee qabyaaladda bulshada ku hayso iyo doorka aan la hilmaami karin ee midnimada iyo wada jirka shacabigu ay ka ciyaarto oo rasocodka bulsho goobkooda nool waxaan wada jir u soo qaban qaabiyay qayb ka mid ah hormoodka iyo labeenta daayirta Soomaaliland oo xilligan ku boobay ololaha ciribtirka qabyaalada ee Soomaaliland wadankooda xilligan weysada u biyeesay sidii shacabiga Soomaaliland looga soo lin lahaa qabyaalada oo si weyn saameyn xoogan xilligan ugu haysa deegaanada kala duwan ee Soomaaliland waxaan hore u soo marin deegaan kala duwan oo ka mid ah Soomaaliland kuwaas oo ku soo bandhigeen barnaamijyo wacyigelin ah iyo kuwa kale oo lagu dhiirigelinayo daayirta isla markaana looga shaqeynayo midnimadooda iyo wada jirkooda waxaana barbilow kulanka halkani bafulay isla markaana sharaxaad gooniya ka bixiyay aamiyada gaaraneed ee kaleeyeen hirgelinta barnaamijyada noocan ah ee lagula dirirayo qabyaalada laguna kobcinayo midnimada Cabdikariin Axmed Muge oo ah gudoomiyaha guud ee ururka qabyaaladiidka Soomaaliland waxa uu dhanka kale si weyn u boogaadiyay dhalinyarada kala dhigiisa ee xilligan ka shaqeeya barnaamijka ku aadan qabyaaladiidka kuwaas oo tilmaamay in dhankooda xilligan dhexda wuxuu dhahay sidii dhaqaale iyo sidoo kale hantidooda ay shacabiga ugu dhiirigelin lahaayeen inay qabyaalada kula dagaalamaan iyagoo gacan dheer iyo keelayn xukuumadda dhexe iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliland dhankiisa waxay soo noo goobtaasi ka hadlay Maxamed Xasan Cali Waji oo ka mid ah suxufiinta caanka ka ah deegaanada Soomaalida waxaanu tilmaamay in dhankiisa uu si weyn ugu bogaadinayo daayirtan dhankooda isxilqaantay isla markaana ku hawlan hirgelinta barnaamijyada qabyaaladda lagu la dagaalamayo waxaanu yahay dadka ugu badan ee nabad ah oo deegaanka samayay oo dhan yahay waxaanu waxa weyn ee mashruuca laakiin ma yidhi waxaanu inshaalla bayaan ku dhigayaa daqiiqado kooban kadib waxaa si toos ah loo gudagalay dulucda gaarhaneed ee barnaamijka ku aadan soo bandhigida maadda qosalka iyo jilidda ee kooxda midnimo iyo riwaayadan ay ugu talagaleen inay ku iftiimiyaan foolxumada qabyaaladda iyo sidoo kale horumarka iyo quruxda midnimada taasoo inta badan shacabiga goobta ku sugnaa si weyn ula dhaceen qaabka matatilistayaashu jeebta iyo jaanta isku leheleen ee si toos ah u abaareen si ay tooshka ugu ifiyaan qabyaaladda iyo foolxumadeeda waxay duulisa lugdiya ay ka qayb baniya adina ka asay safee islaamka ee diiratiyo filbiya ay duwatayyo ee aan ka baadi suwa digi tashka weeyane dawa waxay duulisa lugdiya qabyaala dantaalinka dawa kobcinta kor u qaadida iyo sidoo kale taageerida barnaamijyada ku aadan la diririda qabyaalada waxay xilligan door muuqda ka qaadan karaan in la soo celiyo midnimada shacabiga waana mid u baahan taageero mugle oo lala garab istaago dhalinyaradan iskood isku xilqaamay
وانا ميد كسو بيق ميسا حليا آد لوغو بانا او حليقان شعب بيقا قيبا كميدا هي امسيين ان قبيالا دوسي وينو سيكورا داي فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيقا عالمي جي سومالي كيبل هرقيسة